halkan waa City FM oo aad naga dhagaynaysaan 89 dhibic megahertz online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa maalinnimo arbaco ah taariikhdana ay ku asteysan tahay 9 December 2020. qodobada saaki iyo soomaaliya aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo fila soomaaliya ku qaabilay, wasiirka arrimaha afrika ee waddanka ingiriiska, xukuumadda soomaaliya ayaa isku dayaysa inay yareyso musuqa, xilli hay-adaha dowliga ah iyo kuwa kale loo soo xiray arrimahaasi, madaxweyne dani oo ku hanjabay in la xirayo shirkadaha qaar ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi haddii ay qaadan waayaan lacagaha shilinka soomaaliga ah, wasaaradda waxbarashada galmudug oo sheegtay inaysan awoodin xilligan bixinta mushaaraadka macallimiinta, wasiirro ka tirsan Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulan ay qabatay wasaaradda haweenka maamulkaasi, maamulka Galkacyo oo war ka soo saaray maandooriya la sheegay in lagu kala iibiyo halkaasi, wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku mashquulsan soo saaridda shuruuc looga horgudninka fircooniga ah. qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gado ayaa ogaaday in luuq lagu beeri karo qaybaha kala duwan ee dalagyada. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamij wareedka Saaki iyo Soomaaliya. waxaa soo saaray Cumar Guud. raaga waa idin la socosiin, balse intaas oo dhan aan ka hormarsiin warka caalamka iyo Cumar Yuusuf. aad aad umaadsan tahay raage. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddigii doorashada ee heer dowlad goboleed ee kala dhinaa xeerisay, iyagoona la dejiyey hotelka Peace ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in guddiyada la xeeriyey ay kala yihiin guddigii doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabelle, iyo min 3 xubnood oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kordhisay. guddigii doorashada ee Galmudug ayaa ka mid noqon kuwa la xeeriyey, islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday in dib loo dhigo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. ayaa weli soo gudbin liiska xubnaha ku matali doona guddiga doorashada dalka. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska, Mudane James. madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, oo ay sidoo kale ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. waxaana kulanka intiisa badan looga hadlay hannaanka siyaasadeed ee dalka, waxyaabihii u qabsoomay, iyo kuwa kale ee dhiman. maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in la soo taago rag iyo dumar oo loo haysto arrimo la xiriira kufsi iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. falkan kufsiga ah iyo dilka isugu jira ayaa waxaa Xamdi Maxamed Faarax loo geystay 12 bishii September, kadib markii sida la sheegay la kufsaday, lagana soo tuuray mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ku yaalla xaafadda Maajo ee degmada Waaberi. Buliiska Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in falkaas kufsiga iyo dilka isugu jira loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed loo qabtay 11 ruux, kuwaas oo maxkamad la horkeeni doono. ugu dambeyn, Itoobiya ayaa xaqiijisay in askarta ay toogteen koox ka tirsan qaramada midoobay oo gaari ku dhex marayay waqooyiga waddankaas oo ay ciidamadu kula dagaalamayeen xoogaga Tigreega. afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa shaqaalaha qaramada midoobay ku eedeeyey aag aan lagu talagelin, waxaana uu ku eedeeyey inay si toos ah u dhex mareen 2 baro oo kontrool inta aan la xirin. qaramada midoobay ayaa ilaa iyo haatan wax jawaab ka bixin dhacdadii axada ka dhacday waddanka Itoobiya ee lagu dilay shaqaale ka tirsan. gudaana weyga intaas wararkii caalamka aan dibadda kugu celiyo.
راقي حسن عمر يو برامج كساكا يو سوماليا أد بادو مازن تا عمر هقاق لغيستي ألسيدا ورركا هرلعباد كومغليسين مدحوينها جمهورية دا فيدرالك سوماليا مودان محمد عبدالله فرماجو أيا كوقا بلاي فيلا سوماليا وزيركا سعودو دولد إنجريسكا مدحوينها جمهورية دا فيدرالك سوماليا مودان محمد عبدالله فرماجو أيا مدحتويدا قرانكا كوقا بلاي وزيركا أرمها أفريكا أي حكومة دا إنجريسكا مودان جيميس وزير الدولها أرمها دي بدا حكومة دا فيدرالك سوماليا مودان بلال محمد عثمان أيا كور بحيي وذا هذلاد دحمري لابضا دناع إيا دول إسلاقاتي أتكاينتا إسكاشي غا دناع يدا أمنيغا ديمقراطية دا يودقا لها وذا هذلاد لابضا دناع وحيا هايان كوا آدمير دلوا وحان حوغا لغو ساري إسكاشي غا ودحيا دولد إنجريسكا إيا دولد سوماليا إيا سيدي لو سيحوتين لها إسكاشي غاس وحاسي غارا لوغا وذا هذلاي أرمها أمنيغا ديمقراطيين تا كبعينتا دقا لها isidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgalay dawladda Soomaaliya muddada ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dagaalanka argagixisada la dagaalanka musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta ayaa asagu dhinaciisa bogaadiyay guulaha ay dawladda Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habaynta ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xogga dalka Soomaaliya dib u dhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dawladood ee Ingiriiska iyo bahda fanka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid al-fanaan Xasan Aadan oo ka mid ahaa fanaaniinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed warkan waxaa hore u sii ambaqaadaya Mahad Muuse Mahdi oo ka tirsan warbaahinta City waa al-fanaan Xasan Yare oo saaran masraxa heesaha lagu qaado kuna heesaya mid ka mid ah heesaha Xasan Aadan Samatar xalay ayuu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho qohada horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abwaano iyo fanaaniinta qaybahooda kala duwan ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste Xasan Aadan Cabdulle oo loo yaqaano Xasan Yare wuxuu ahaa nin Ilaahay haybad u siiyay cod iyo xafidaad maskax Xasan Yare annagoo dhan naga baxay guud ahaan fanka Soomaaliyeed oo ka baxay waa la dheelman adduun waa laga dhamaan noolaba wuu dhimanayaa nagu ma cusba geeri waysan noo kala daran tahay Xasan sida hore loo sheegay kooxaha oo dhan wuu soo maray waxqabadkiisa la garanayaa waxtarkiisa la garanayaa qof ahaantiisa la garanayaa dadnimadiisa la garanayaa nin la yaqaano oo la garanayo u ahaa inna lillahi wa ilaihi raji'una Allah u naxariisto Xasan Yare Xasan Yare Allah u naxariisto dhammaanteena waa la dhimanayaa qof kasta wuu dhimanayaa ilaahay waxaan uga baryaynaa sanadii firdowso ilaahay inuu geeyo Xasan Yare ahaan tacsi aan la soo koobi karin u diraya oo la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed khaas ahaan qoyskii iyo eheladii khaaska ahayd ee uu ka geeriyooday Allah u naxariiste Xasan Xasan Aadan Cabdulle oo loo yaqaan Xasan Yare ayaa waxaa lagu yaqaanaa qaadida heesaha
الفنان حسن آدم سمتر مهاد موسى مهدي مهاد أركي راديه تي في سيتي مقالة الجوهر مدحوينها مامول كبد لان سعيد عبد الله دني أيالا كل ماي قيبها كلا دوان إبل شذا يوها يرك كلا دوان إبل شذا رايد كاه مدحوينها أو هذا الأجيدي إبل شذا أيا آد وقفة فهيي أريمها لحريرة سعر كالعقها عوشوين كدولة سو غاري يوغو آمدا أي كسو صارتي دولة دا أو وحبادان حالد دا جيساي وحو مدحوينه بلشادة لو داقاي إن دولة دا أي غو آميساي إن بنجيغة دا حاق دولة دا كوا غار كلولي هاي شركة دا حوالدها لفراي إن اي سميان قيب صارف كالعقها وكان مدحوينه بودلان أو كهدلي أريمها آس maasha waxa la rabaa hal qodob in la fahmo oo dadka aad uga dhimo shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco iyo dad u jira waxaad ogtihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa xisaabaadkooda wax iibkooda macaamilkooda waa wada dollar hal shil Soomaali ah alaabta dollar bay u qiimeysan tahay dollarna waa ku gara dumarada masaakiinta oo suuqa fadhiisiyaan shilinka haduu dhaco ama kaco ama baabo iyagu horta saameeya inta badan iyaga ma saameeyo meesha ay wax ka raadinayaan maanta way dhageysanayaan fariintaasna ha maqlaan waxay wax ka raadinayaan inay dawladda ku siiyaan 35 suuqana iyaga uga saaraan taan afartan oo halkaas waxa uga soo baxay 5000 mararka qaar kood uu doorub sodon ahaan jiray 36 bay siisanayaan 6 baa u soo baxaysa 2 falis baa u soo baxay 2 falis daraasadadu waa fadhida weyn si qanaane ninka raashinka ka shaqeeyo 100 kun oo kiis 200 kun oo kiis keenay 2 falis lacag badan waayo marna marabiyo in lacagta dollar iyo shilinku isku mid noqdo hadii ganacsigiis uu dollar ka dhigay hadii dadkii uu dollar ka siinayo inuu shilinka ka dhex faa'ido oo uu mar walba kor loo sii qaado horta waa ceeb bay ku tahay dadka ganacsada ah waxa yaable maanta dadkii shilinka la macaamilayay oo suuqyada joogay darowey qardho boosaaso gaalkacyo way furan yihiin waana shaqeynayaan ganacsatadii wax soo dejin jirtay ee aan macaamilka lahayn waxay dheheen waa xiranahay nolosha celiya lacagta boqolkiiba sodon inaan joojino waxaan ugu kalifnaa waa inay sharaxeen sideedaba ganacsiga baahi cardu wa dalab baa inay fudud baan u malaynaya inaan fahmaysaan ingiliiska waxa lagu yidhaa demand and supply markay baahi jirto alaabti baa la keenaya customerka uu weyn ee shilinka isticmaala waxay noqotay dawladda Puntland waxaa dhacday dawladda Puntland mar allaalay markii kor iyaguna u qaadaan lacagtii la soo raro in Puntland lagu soo xaabiyo waxaa maanta dalka ka jira intaa xogta ku haynay ilaa 4 makiinadoodo lacagta daabaca dad baa dhahaa lacagtan ma cusba ciid bay geliyaan si ay u duuroon idinkuna waa taqaanaan ganacsada halka fadhida ugu waxaan u baahanahay dawladda Puntland shilin Soomaaliga inta iyada uga filan inay ku macaamisho aysan noqon sidii raashinkii wax loo soo xawlo laakiin ay noqoto lacagta baahideeda inay ku wareegto si dawladda baahida shilinka ay u xadido tallaabooyin bay qaadato dawladdu shilinkii marna kama guba bangiga Puntland shilinka waxaa ka buuxa shilin Soomaali ah dawladaha hoose way qaadayaan kastamada qaybtood waa lagu qaadi doonaa dawladdu mushaharooyin bay ku xin doontaa macaamilkii dawladdu uu soconayo laakiin waxaan rabnaa marka aan siino mushaharka qofka sodon suuqa hadduu dollar u baahdo inuu sodon ku heli karo si taa loo helo oo shilinka iyo sarifku uu noqdo wax xadidan dawladdu waa inay tallaabooyin qaadato tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socdo waa inay labo lacagta sahalka isu bedeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waa shilin Soomaali isticmaalo waa iyadan inaan xadidno dollar baan ku xadidnay haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadda sida ay ku timaado daraasada si macaamilku u socdo waxaa kaloo intaa u dheer dawladda hadda shilinkii qiima la jiro laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarifayaa laakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helin iyadana tallaaban ka qaado bangiyada dawladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha inta halka fadhida way maqlaysaa wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarif la ah waa inay sarifaan iyagu lacag ninkii dollar haysta ninkii dollar haysta oo wax u sarifo waayo bangiga dawladda ha tago berri wixii ka dambe waxaa iswareysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha iyo kuwa importerska isku xirmay hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan annaga ka bixinayna kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan meelahay ka soo dejiyaan anba waa aqaana waa dadkan aan u dareyna waa la soo dejinahaye laysa madana waa qaada dalkan wax u joogsanaya male dadka dantiisa ayaan ka shaqeynaa annaga nin ganacsada ah anugu ganacsadaan ahay shirkadahayga ka shaqeeya laakiin iyadaa ugu hor xiraaya hadday raaci weyda nidaamka dadka dantiisa ganacsatada iyo bulshada kale ee kulanka ka qayb galay ayaa aad u soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha iyagoo ugu mahad celiyay dadaalka dawladda ku bixisay in ay wax ka qabato cabashada la xiriirta sicirka lacagaha qalaad maalmihii la soo dhaafay ayaa deegaanada Puntland waxa ay ka dhacayeen mudaharaadyo
looga soo horjeedo diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Wasiirro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ay qabatay wasaaradda haweenka maamulkaasi, sida warkan uu ku ambaqaadaya Sakariye Cusmaan Cabdi. Wasaaradda baday qosay aan jira horta barnaamijkan oo siyaasadda oo ilaalinta carruurta. Waa wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwa Fahima Abikar Nuur, oo ka warmaysa kulan lagu arinsanayay siyaasadda ilaalinta carruurta oo muddooyinkan dambe ay ku mashquulsanayd wasaaradda diyaarintiisa. Waxaa kulan kale lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta mataleysa Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu qayb noqdaan sharciga siyaasadda ilaalinta carruurta oo ay Koonfur Galbeed Soomaaliya xoogga saaraysa xilligani. Wasaaradda baday qosay aan jira horta barnaamijkan oo siyaasadda oo ilaalinta carruurta. Sida ogtiina carruurta haddii aan Koonfur Galbeed xuquuqda aad iyo aadna aanan liidanay, laakiin dad kale karaba una waa geeg inaan hor aanan kicino oo yacni qofka ilmaha yar ama kan taajirka oo saddex daba ka nool ama kan ka nool geega kaamka ka jira inay xuquuqdii siinadaan. Waayo waa carruur, carruurtana waxa waaye waxyaabo badan wa jirte oo maskaxiyan xataa oo qofka weyn asahayn ahaayn kore. Haddii ta example thing soo qaado, cunuga yar waxa soo gaada sara markii saanta soo qaadaw dhawaaqa ama cunuga dhalado dhawaaqa hadda aadi aawka xataa kala kasayo qof kale ismiinis cunugan inaa maskaxda iska jiro wax oo cajalad ah oo duubaaso. Sharciga ilaalinta carruurta ayaa ah mid sida la sheegay qeexaya arrimo ay ka mid yihiin ka hortaga askareynta carruurta, xal u helidda derbi jiifka, u helidda waxbarasho lacag la'aan ah, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ku geedaaman carruurta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zakariye Cusmaan Cabdi, City Somali Radio, Jowhar. aad baad umaadsan tahay Sakari. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa sheegtay inaysan awoodin xilligan bixinta mushaaraadka macallimiinta maamulkaasi, sida warkan uu ku sii dheereynayo Abuukar Cali Cadaawe. Abuukar yare, macallin la'aantaas baahidooda iyo baahiyo kale oo badan oo xataa ay ka mid tahay dhismaha oo aad ka sheegteen inuu dayacay, waa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaan Shidoore oo ka waramaya caqabadaha hortaagan horu socodka waxbarashada deegaanada Galmudug oo gaabis fara badan laga dareemayo, taasi oo sabab u ah macallimiin yari iyo goobaha wax lagu barto oo aan qurux badnayn badankood. Waxaana wasiirku uu sheegay in xilligani aysan Galmudug awood u lahayn in ay daboosho baahiyaha ku geedaaman waxbarashada marka laga soo tago in ay qorshe u sameeyaan. Wasaaraddu weli sida uu sheegay Sheekh Cabdikariin, ma jirto dhaqaale Galmudug inta aruursatay wasaaradda waxbarashada loogu talagalay ee ay horumarinta iyo waxyaabaha u baahan tahay ama mushaar macallin ay ku bixinayso ama macallimiin ay ku tababarayso ama ay agab ay ku keenayso oo ay ku soo gadayso ama ay kaabayaasha sida iskuullada ay ku dhisayso ilaa hadda ma haysano. Laakiin waxaan doonaynaa inaan samaysano qorshe ama hannaan waxbarasho oo Galmudug ay leedahay oo runtii noo saamaxaya inay beesha caalamku fahmaan waxa aan u baahannahay oo nalaga caawinayo. Haddii ay taasu dhacdo oo annagu aan qoranno qorshe diyaarsan, runtiina waxaa xusid mudan Galmudug horey ma aysan u lahayn qorshe qoran oo xataa afarta bilood oo soo socota wixii Galmudug lala qabanayo ma aysan aqoonin macnaha beesha caalamku. Ninka deeqbixiyaha ahna waxa uu soo aruurinayo waa inuu ogyahay shan sano kadib Galmudug waxay u baahan tahay inuu yaqaano. Hadduusan aqoonin laguguma tashakaro marka. Wax lagu aruurin lama yaqaano. Waxii lagu aruurin lahay ama lagugu deeqi lahay, nin wixii loo aruurin lahay ay u qorshaysan yihiin aa qaadanayo Soomaaliyeed ama state kale ah ama meel kale ah ayaa qaadanaya, si qorshaysanna ku qaadanaya, si beesha caalamku fahmaysa ku qaadanaya. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan idin ballan qaadaa in qorshe waxbarasho oo Galmudug leedahay oo shan sano ah la diyaarin doono. Hadalkan wasiirka ka soo yeeray ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu kormeero kala duwan uu ku sameeyey qaybo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee deegaanada Galmudug, kuwaasi oo uu dayac badan ka muuqday. Waxaana dhinaca kale wasiirku uu kormeeray iskuullo laga hirgelinayo deegaanada fogfog ee Galmudug, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 20 iskuul. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar yare, Raadiyaha UTV Gasiti, magaalada Jowhar. Abuukar, aad baad umaadsan tahay. Hagaag dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Mar kale aan ka codsado warka caalamka iyo
عمر جوح عمر هذا دو ماسن تهراغي دولد فدرالكا هاي سوماليا هيا قدقي دورشادا هير دولد قبلايد اي كالادنا حيرسي ايقونا لديجي اي هوتيل كابيس اي مقالادا عاسمادا هي مقدشو وراركا لهيلا يو ايا وحاي شيقيان ان قدقيا دا لحيريا اي كلايين قدقي دورشادا اي دولد قبلايد كونفور قلبايد هير شبالة يو من سيدة حب نوت او دولد فدرالكا سوماليا اي كوكوريسي guddigii doorashada ee Galmudug ayaa ka mid noqon kuwa la xeeriyay isla markaana waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor uu dalbaday in dib loo dhigo dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland ayaa wali soo gudbin liiska xubnaha kuma tali doona guddiga doorashada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska Mudane James madaxweynaha ayaa kulanka waxa ku weelinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan oo ay sidoo kale ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya waxana kulanka intiisa badan looga hadlay hanaanka siyaasadeed ee dalka waxyaabihii u qabsomay iyo kuwa kale ee dhiman maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in la soo taago rag iyo dumar Allo heesto arrimo la xiriira kufsi iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho taas oo loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Farax falkan kufsiga iyo dilka isugu jira ayaa waxa Xamdi Maxamed Farax loo geystay 12kii bishii December 12kii bishii September kadib markii sida la sheegay la kufsaday lagana soo tuuray mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho kaasi oo ku yaala xaafadda Maajo ee degmada Waabiri Puliiska Soomaaliya ayaa kala hore sheegay in falkaas kufsiga iyo dilka isugu jira loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed loo qabtay 12 ruux kuwaas oo maxkamad la horkeeni doono ugu dambeyn Itoobiya ayaa xaqiijisay in askarta ay toogteen koox ka tirsan qaramada midoobay oo gaari ku dhaxmarayay waqooyiga wadankaas oo ay ciidamadu kula dagaalamayeen xoogaga Tigreega afayeen u hadlay dawladda Itoobiya ayaa shaqaalaha qaramada midoobay ku eedeeyay aag aan lagu talagelin waxana uu ku eedeeyay inay si toos ah u dhaxmareen laba baro oo control inta aan la xirin qaramada midoobay ayaa ilaa iyo haatan wax jawaab ka bixin dhacdadii xadda ka dhacday wadanka Itoobiya ee lagu dilay shaqaale ka tirsan gudana weegayntaas wararkii caalamka aan dibadin kugu celiyo Raagi Xasan Umar iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya Markana gobolka Mudug maamulka Galkacyo ayaa war ka soo saaray maandooriyaha la sheegay in lagu iibiyo halkaas sida warkan uu ku anbaqaaday Maxmuud Daad waxaan wada ognahay khamra magaalada sida taa loogu dhacaya duqad degmada Galkacyo dhinaca Galmudug Cabdiraxmaan Xasan Jamcaale oo la hadlaya qayb ka mid ah dadka ku nool xaafadaha magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in magaalada Galkacyo lagu kala iibsanayo qamriga oo halis baan ku hayo dadka deegaanka waxa uuna ka codsaday shacabka Galkacyo inay u wada istaagaan kartagada arrimaha daroogiska waxaan wada ognahay khamra magaalada sida taa loogu dhacaya ardada kaniiniyal iyo waxba la siiyaa wax kala darawad ku barto gabdhii arintaas la soo casriyeeyay ba la leeyahay wax yar ba ku maartay jirka ku dhismaaya taakooyinkaas la wada walaalayaal waxaan rabnaa arintaas inaan ka midowno guriyaha xaafadaha aan ka wada digtoonaano dhaqanka noocaas wax walba oo diinta islaam ka hor iman kara bulshada maxay weeyeen dhibaato iyo cadawba weeyeen marka aan ku saleeyno diinteena islaamka ma daawo dad muslimiin aanahay aan ka fikirno inaan waxa wanaagsan oo diinta islaamka oo gashahay in awooda saarno waa horumarin iyo waa xaq iyo waxyaalaha ku khalqalinayo ma jirto anaga tasuurkeena weyn waa diinta islaamka waxaan codsanayaa guri walba inuu ka warqabo dadka degan caawa ka war hadii gurigaaga aad ka kireyso oo ku seexdo qof shaqadiisu ay tahay inuu qof masaajid ka soo bax dilo ama meel kale oo qof ku dhibaatay hadii guriga ku jiifa ka war iska hubi qof guriga ka kireynso waxa ay soo taraya baaqida la xiriira la tacaalida waxyaabaha maanka dooriya oo magaalada Galkacyo ka noqday waxyaabo caadi iska ah suuqyada lagu arkayo maxamuud aad raadiya ee telefishinka city
جوهر عد بعد ما سنتهي محمود وزير كواح برشة كونفور قلبي سوماليا ولكل مي أرضي ذا مقالة ذا حدور إقو والكبا كول واركان وحاسي ديرين يا سلطان سلسلو ريتي وزير واح برشة أو هير استيت أما هير فدرال وأقار كم إذا أرضي ذا دكسي ذا سرائي دكما ذا حدور إقو والكبا كول أو وزير كواح برشة كونفور قلبي سوماليا أقو ورمي عقب ذا هكو قيد عمان أرضي ذا دكسي ذا سرائي دكما ذا حدور وحنا أي وزير كعصدين حالين تعقودي أي لوداجين كواسي أو سدع عدهر تاجن مستقبل كوحبرشة أرضا دقمة حضور يودي كان ذا كتسن فوم فورها معناه ويبيا ويني فوم بان فوم تو فوم تري ينين تهانكم ولا كوكتر ما سون هذا كوكتر هو ديسنا مس السنة كان لي ما دام فوم فور بلا أي بوجم إني كان لي تارجع كسرنا سؤال سيتاس وراسنا اني منهج كور لبدل مسارد هاي ولا كويديان اني كانلي فيريان وزيركا لاني كجبا فدان محمد يوسف وليد او وزيركا وزارده وحبرشده كفر قلب الصوماليا ايا كجوابي قيبو كميد سؤاله اي ويديان ارديدا وحانا او شيغي ان وحبدان كقبن دونان حالينتا عقبدها كو غيدامن ارديدا دغمده حضور اي غوبلكا بكول waxa waxa ogaaneysa si dhakwala loo qaybinaya qof walba natiijada uu keensado uu hela waxaan kaloo idin sheegayaa scholarship kan qof walba kaalinta uu galo wuxuu ka keensado uu helayaa natiijada imtixaanka loo kala baxaya qofkii number 1 galo number 2 galo ilaa iyo waxa jirto 100 arday ah jirto 100 kaas arday kaalinta aad ka geysatid aad ka gashida helaysa lab waa noo jirtaa hadda qorshaha waxyaalaha hadda aan indheeyay iskoolada number 1 ee noota qorsi GBE go ku jira barnaamij global partnership education leeyahay ku jira maktabadu ka bilaabanaya maktabada wixii ka dambeeya waxa ka soo baxaya lab ka soo baxaya waa nin la wada kaasna barnaamijkaas oo ku jira hal school lab kaasni laga sameeyna ama shodok han noqdo ama dugsi sare xuldur han noqdo labadooda mid laga sameeyna baraatikaalka meesha uu iimaaneysa waa markii uu horeeyay kulan aynkan oo kale ah oo la qaato wasiirka waxbarashada koonfur galbeed Soomaaliya ardayda dugsiga sare ee degmada xudur tan iyo markii uu la wareegay xafiiska Salmaan Samow silsilo raadiyaha iyo TV ga City Jawhar wasaaradda haweenka Jubaland waxa ay ku mashquulsan tahay soo saaridda sharci looga hortagayo gudniinka fircooniga sida warkaan mar labaad uu ku dheereeyay Sakariye Ismaan Cabdi aad baad u maasantahay Sakariye markale wasaaradda habeenka maamulka ku meelgaarka ah ee Jubaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlay arrimo la xiriira gudniinka fircooniga inkastoo uu yahay dhaqanka hirgalay dalka oo suulintiisa ay adag tahay waxana kulanka ka soo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Jubaland oo la rajaynayo in la horgeeyo sharciga wasaaradda habeenka Jubaland ee diyaarisay dalmadii baa dhibaato ku noqonaysa gabdhaha la gudo iyo gabdhaha kale isku dalmo ma aha marka waxa soo dhan oo durufta bini'aadamka ku xeersan ayaa muxuu ahaayo la rabaa in sidii loo joojin lahaa Marwo Qamar Deeq Khaliif oo ah wasiirada wasaaradda habeenka Jubaland aya ka hadashay dhibaatada gudniinka fircooniga oo wali waxa aan irbateetana lagu dhufanayna oo hada rabdo wixii xanuunka baabiinay lagu dhufanayna cabaadaya oo baajirkiisa la jarjaraya marka waxa soo kale dadkii joojin lahaa ayaa tihiin idinkana oo maxaa ahaayo qaybta sharciiga ah anagana waxaan ahay wasaaradda dhameed arintaas u doodeysay marka maanta waxaan rabnaa arintaas in idinkana aad maxaa ahaanaga waxa nagu biirin kartaan nagu biirisan wixii aan isla garan karo kulay qareenka waxaas ku shaqalho aad ka wada shaqeyn doontaan Abdullahi yiraado in aad nagala shaqeeyaan oo aad baarlamaanka ka dhaadhicisan sidii arintan loo joojin lahaa wasaaradda haweenka xuquuqda aadamaha iyo qoyska waxay mar walba u taagan tahay sidii loo dadka tabarta yar ama sana ama naafada ah ama dadka laga awooda badan yahay sida u qaran sameyn lahayd idinkana waxa tiin gudigi ayagana arintaa ku shaqalaha oo aan isla shaqeynayna ee qaybta baarlamaantariyanka dadkan maanta meesha u fadhino waa gudniinka fircooniga way in badan aan ka soo shaqeynayna waxa maleena 3 sano ayaan ku dhex jirnay gori wasiirada waan soo marinay
marka hadii aan golaha wasiirada soo marayna waa la soo baaskareeyay hadda waxaan rabnaa idinka maadaama aad tiin dadkii ku taxluuqnaa sharcigan oo nagala shaqeynaya in aad u oloo bingareysaan sharcigan baarlamaanka la keeni doono si lagu baaskareyn lahaa aad akhrisaan marka horeeto waxa duu ka qaldan yahayna aad noo sheegtaan hadduu uu saxsan yahayna aad kulay waxa laga hadlayo waa uu gudniin furcoon si loo joojin lahaa bataatanba sida loo joojin lahaa gabdhaha sida lagu ogaaday baaritaano caafimaad gudniinka fircooniga waxa uu halis caafimaad oo maharta ah ku yahay habeenka u gudan habka fircooniga kuwaasi oo ku rafaada caadada iyo dhalmada Zakariya Cismaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gado ayaa ogaaday in lagu beeri karo qaybaha kala duwan ee dalagyada halkaasi sida warkan uu ku ambaqaadayo Maahir dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa hadda xoog saaraya tacabka qaybihiisa kala duwan waxaana degmada laga hirgeliyay xarumo lagu barto cilmiga beeraha si looga faa'iideysto qeyraadka dhex eegaaga dhulkeena ee uu nagu manaystay ee baheen waxaana socda qorsho aad looga taxadaray oo lagu soo saarayo fahansanayaal dhinaca beeraha si loo helo khibradlayaal dhinaca beeraha ah oo laga helo Luuq soo gaabay muhiimadda halkaan isugu yimid waxa waaya wacyigelin oo lagu wacyigelinayo bulshada Luuq waxbarashada halkan ka socoto oo beeraha ku saabsan cilmiga beeraha yacni suntii oo dhulka lagu shubayo marka hore mayorkii meelahaas inta laga keena nafaqo beeraha hadda marka la waraabinayo lagu wada shubo sunta lagu buufinayo dhammaan hadda waxay adeegsadeen eydii oo local ah oo waddankii sunta waa la adeegsaday nafaqadana waa la adeegsaday waxaa laga yaabaa hadda inay ka fiican tahay dalagyada hore ay ka fiican yihiin marka hadaa cilmiga beeraha la baranin mid ka mid ah gabdhaha ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegtay in ay ogaadeen iyada iyo saaxiibadeed in deegaanka lagu beeri karo qudaarta qaybaheeda kala duwan oo markii hore dadka deegaanka ayna ka warqabin beertan markii anaga dhulkaan aan imaadeyna waxay ahayd bisha 9aad taariikhwan ee meeshaan waxay ahayd dhul oo cusbeel la oo aanan waxba aysan ka bixin waxaana nolol sheegay in aysan waxba ka bixin inta aan ka ahayn galay iyo digir waxaan ahayn anaga alxamdulillaah waxaan ku tijaabinay qudaarta alxamdulillaah qudaartii waa ay baxday anaga waa adeegsanayna waxyaala dalkeena laga helo sida digada iyo compost iyo waxa la yiraahdo waxyaala aanan wax weyn ahayn oo laga helo dalkeena degmada Luuq ayaa ka mid ah degmooyinka dalkeena ee dadkeeda ay gadaal ka soo fahmayaan faa'iidada tacabka Maahir Cabdi Isxaaq raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jawhar aad baad u baahantahay Maahir dhalinyarada Soomaalida ee ku nool Columbus Ohio ee cariga Mareykanka ayaa looga caalayahay kareebista maandooriyaha sida warka markale uu ku ambaqaaday Maxmuud Cali Umar dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah jaaliidda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka dooday isticmaalka daraagiska oo caruurta Soomaaliyeed ee Ohio ku nool ay qabtay min qaybtooda waxaana taas ay sababtay in lagu dhex arko caruurta Soomaalida waxaana dhalinyaradan ay wadaan wacyigelin ka dhan ah arrimaha waxaana xusid mudan in waalidka qudhiisa ay ku leeyihiin kaalin muuqata wacyigelinta iyada ah the clock is ticking for him 18 maalinku gaaro ama 16 maalinku gaaro masaajid ugu dambeysa hooyadiis ugu dambeysa he is now independent marka intuu muxuu ahaa uu gacanta kuugu jiro waa ina creativity oo community ah iyo creativity oo household level ah waa in la sameeyo waxay keenayaan in ay qofkii aqoontiisa hoos u dhacdo oo uu iskuul aadi waayo inuu shaqeysan waayo inuu fakhri noqdo inuu homeless noqdo inuu caafimaadkiisa wax gaaraan iyo ugu dambeyn waxyaabaha ugu xun oo ka soo baxa wax weeye dhimasho qofkii ama inuu overdose u dhinto oo iska badin wuxuu iska badiyay uu u dhinto ama isla hadal iyo cuqudad awgeed uu isu dila naftiisii oo markaa waxa uu ka bixi waayo anigu hooyaan ahay wiilal dhalinyaran leeyahay gabdhaan haystaa markasta waxaan arkaa wiil yar oo naqaanay shalay oo maanta waa li caadi ah u biyo shubtay because wuxuu qaatay
قبضه بدن باكرة أو حسكود ون عادي هين بخص كني يرى عيار عيار كل قيم باهير كاسكارسية وحجرة وحيالة والد أهان أساسو مالي كومونتيك أينان إنه قدروا قسو هايسن لكن آد أدان شرا عرور تنون استعمالان أنا هو عنده كراسو هذا الشيء خبر إنه يري ويران قف بدم ببوكو صدع يدون كان دم بنتو دوني بها هذا دلني يرد إنه ويران لبو أم بحال دروغ ويتجابين ويل اللي يقبل بقى مد باكر حسوس تكحيو عرور تقار كذا ذكر كستوني فورا ورسكي لما عدي بقينا أنا حسوسني وذا ركتين لما شذو شذي أبضن تهيو عرورها ننتهي سيحدان لما أنا يوحي لقونا كسيح ذين بدلي شيخ خرسات النوح أو إمام كا مسجد أبو بكر أوهاي كولومبوس أيا شرحيا على مظهر لو قرن كرا عرور تستعماش دراجس كا وحقيب كان نقول كرت مول كيسة المهس بدلية وحقيب كان نقول كرت ساحبذي بس بدلية والدين توحى نشوف حياة وحياة بهن جانجس كي وحرمتي مركع رتحي تادر دريس كود يا قاب كي ولا بستان ياس بدلي كرا وحياة بهال الشيء وحكم إذا ما دام قيب كم إذا يتوقفكو spiritual bankruptcy أما قفك أو مدنان دريمي معنيه يدديل السر قفكو ما يعلن أيه مركا مرك والدك أركو علمه إنه سكول كي أما أكاديميك وحيابه كارير كي ومركا هيك سنة وكسو قابين أيه وعاجز أيه isolation إزقليني وحيابها صدن وأستامو يا على مدى موجين أيه المهن إنه ودك لفوري محمود عاد راضي هاي تلفزيون كسيتي حكومه الصومالية يا اسكودي يسأين يا ريسو مصغ مصغ حلي هاي اذهب دوليغا يوكوى كالي لو صو هري ارمى هاسي بل وربحين تاس هاي نوصي ديري اوكر علي جوهر حكومه الفدرال كصومالية او مدوين كان كومشغول صنالا دغالا كمصغ او هري يجو دهاني اذهب دوليغا اي دالكينا ايا ودولي دالو لوغا هرتاغا يومصغ waxana intii uu socday barnaamijkan ka dhanka ahla dagaalanka musuqmaasuqa loo xiray masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo qaybtood maray xuquuqno maxkamadeed dawladda waxa ka go'an inay la dirirto musuqmaasuqa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdu Khadir Maxamed ayaa maanta ka sheegay doorka xukuumadda ee la dagaalanka musuqa shir looga hadlayay arimaha musuqmaasuqa oo isla muqdisho ka furmay musuqo kaliya dawladuhu yaani xubnaha dawladaha public ah kaliya kama shaqeeyaan waxa ka shaqeeyo civil maxalli jiri society waxa musuqa oo ka shaqeeyo hay'adaha media waxa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudhiisa ku shaqeeya ayaa musuqa oo taabta mar qaar kood waxa laga yaabaa in la isweydiyo say u dhici karta shirkadaha waxa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkada private ah say musuqa uga shaqeeya musuqa shirkadaha private ka waxay uga shaqeeyaan dadka iyaga laalusha xubnaha dawladda labada dhinac way ka kala faa'iidaayaan waxa kale oo musuqo ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudahiisa waxay musuqo u isticmaalayaan in ay ku dhibaateeyaan environmentiga waxa laga yaabaa meel aan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu maaragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto dawladnimadu heerarkeedi kala duwan ayuu musuq saameeyaa shaqaaluhu saameeyaa dhibaatada anaga ugu weyn oo Soomaali hadaan ay nahaysato waxa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka meelaha ugu badan oo musuq lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafadan ugu dhacday ka mid tahay dawladdu waxa ka go'an in wax walbo oo musuq iyo musuqmaasuqa taabanayo inay la dirirto go'aanka aad cad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha uu ka soo saaray maxaa Cabdullaahi Farmaajo wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay xukuumadana guud ahaan inay la dirirto musuqmaasuq ayaa ka go'an anaga ka wasaarad cadaalad ahaan marka aan dhameystirno gudiga ee umurihiisa anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo anti dhowrka in dawladda gudaheeda musuq laga la dirro midda oo private ka ahna in la la dirro ayaa naga go'an dib u dhaca dalka ku yimid waxa ugu muhiimsan oo dalka yaalo oo maanta dib u dhac ku keenay musuqaas oo aan xataa lagu baraarugsaneen inta badan oo laga yaabo in la siiraado musuq maaragta muxuu waxa la leeyahay tuhmaam ogtahay nin xafiis fadhiyo
oo lacag xaday bisal tuuma musuq intaasan u naqaana marka waxaan rabnaa in musuqa isla fahmo oo loo soo daadigo noocyadiisa kala duwan cid walba qaybta ay ku leedahay lagala diran inkasta oo dabar jarida musuqa baahay ee ka jira dalkeena ay ka dhigan tahay calaan casho oo timo loo waayay iyo saabuuntii oo aan xor lahayn haddana hay-adaha dowladda waxa ay xoogi saari karaan inay yareeyaan abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha UTV city magaalada jowhar aad baad umaadsantaa abuukar hagaag dhegeystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedka saaka iyo soomaaliya aan ka codsada warka caalamka iyo cumar guux aad baad umaadsantahay raage dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa guddigii doorashada ee heer dowlad goboleed ee kala dhinaa xeerisay iyagoona la dejiyey hotelka biis ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in guddiyada la xeeriyey ay kala yihiin guddigii doorashada ee dowlad goboleedka koonfur galbeed hirshabelle iyo min saddex xubnood oo dowladda federaalka soomaaliya ay ku kordhisay guddigii doorashada ee galmudug ayaa ka mid noqon kuwa la xeeriyey islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qoorqoor uu dalbaday in dib loo dhigo dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland ayaa weli soo gudbin liiska xubnaha ku matali doona guddiga doorashada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha afrika ee xukuumadda ingiriiska mudane james madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya balaal maxamed cusmaan oo ay sidoo kale ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda soomaaliya waxaana kulanka intiisa badan looga hadlay hannaanka siyaasadeed ee dalka waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwa kale ee dhiman maxkamadda gobolka banaadir ayaa la filayaa in lasoo taago rag iyo dumar oo loo haysto arrimo la xidhiira kufsi iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho taasi oo loo geystay marxuumad xamdi maxamed faarax falkan kufsiga ah iyo dilka isugu jira ayaa waxaa xamdi maxamed faarax loo geystay 12kii bishii diseembar 12kii bishii sebteembar kadib markii sida la sheegay la kufsaday lagana soo tuuray mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada caasimadda ee muqdisho kaasi oo ku yaalla xaafadda maajo ee degmada waaberi booliiska soomaaliya ayaa kol hore sheegay in falkaas kufsiga iyo dilka isugu jira loo geystay marxuumad xamdi maxamed loo qabtay 11 ruux kuwaas oo maxkamad la horkeeni doono ugu dambeyn itoobiya ayaa xaqiijisay in askarta ay toogteen koox ka tirsan qaramada midoobay oo gaari ku dhex marayay waqooyiga waddankaas oo ay ciidamadu kula dagaalamayeen xoogaga tigreega afhayeen u hadlay dowladda itoobiya ayaa shaqaalaha qaramada midoobay ku eedeeyey aag aan lagu talagelin waxaana uu ku eedeeyey inay si toosa u dhex mareen laba baro oo kontarool inta aan la xirin qaramada midoobay ayaa ilaa iyo haatan wax jawaaba ka bixin dhacdadii axadda ka dhacday waddanka itoobiya ee lagu dilay shaqaale ka tirsan guddaana weegeyntaas wararkii caalamka aan dibadin kugu celiyo raage xasan cumar iyo barnaamijka saaka iyo soomaaliya cumar aad baad umahadsan tahay guud ahaan waa bahdii saaka iyo soomaaliya oo idinkaga tagaya sidaa ii nabadgeliya amaano allah